magaalada burcaymka dhakhtarka agteenna ku yaala jarmalka la ehaahdo shalay galabgelinkii dambe shan iyo toddobaatan qof baa lasoo dhigay oo shubmaya koob iyo toban saacadood gudahood ayaa lai sheegay inay yaroo ku dhintay shalayt ma aha shubmanbiyood lama odhan karo daraasad rasmia cid ka samaysay oo intay baadhay tidhi waa bakteriyada a bakteriyad nocaas ma jirto wasaarad caafimaad baan jirin wasaarad deegaan baan jirin wasaarad xanaano xoolaan jirin guddi heer qaranoo khibrad lahoo dhibaatada gurmad ka samaynaysan jirin idkunbay sii kordhinaysaa xoolihiiyo lafdhabrenoo aha unbaa meesha kasii baxay n reermig reer magaal noqdo laakiin lama keenin wax brogaraam dadkii loogu samaynayo in halkoodii logu logu loogu gurmado oo xaaladdooda lgulagu kontaroolo iyagoo shilis bay dhimanayeen kuwi geedaha joogay baa dhimanayey hadda oo roobkii u daayay bay dhimanayeen xoolihii weli ma jirto wasaaradda xanaaaa xoolaha markan ka bilaabo cid intay baxday daraasad rasmiga kasoo saartay xoolahan magaajo u dhimanayanmasaa heliyaibaa khatar kujirasadaaooliydiminkana waxaa dhibaatada haya cid ogima jirto war dhibta jirta intaa wax la qaban in l la ogaado taa ogyarmahagudahaxisbiga mucaaradk ydgusoo odooraha madatinimadamlil waxaa tii saddexda xisbi xisbi a ka mid oo tartamayo oo doorashooyin badanna soo galay dadka arimahaa siyaasadda falanqeeya mudana xogay waxay tilmaamayaan amba ay sheegayaan inaan xisbiga u cid una diyaar u hayn inuu doorasho galo arintaasi mxaaaga jawaabesaa a annaga shacabkuna eedeym ibiya xisbiyaduna weys hayaan kulmiya o da una eedeeya kulmiyo na eedeynayoo waxa naga dhex taagan loogiibadano wadanna eedaya muse kulmiya u shaqeynaya dee isma waafaqeyso markaa halkaa waxa ka muuqanaysaa inaanu labadii kaleba hadaanu taarged u noqonay inaanu labadi kalba kaduwana diimahan dunida ka jira daraasad baa beri lagu sameeyey markaa diin walba markii la wereysanayey waxaa la weydiiyey diinta koobaad baa la weydiiyey deni wel diinteedat ooaad dwel dinta labaadt dintkusoomiddinaslaamkusooita labada xisbiy kale mid walmarkaa waresdasgwngtugmar adi mid bada kalenagu ed ia sama hifarnahay cabdullaahi maxamed farax cabdulaahi raas telefishanka caalamiga ee kalsan magaalada brco